كحنو بدا عصد 24 تيفي مدحوينها جمهوريه مدن اسماعيل عمر جيلي ايا وحا ومانت غاري كور عنقار اي قوالك ابوخي وقوي قدالك كاسو اطلابادي قدن بيسي قيديق مدحوينو كمرا يو قوالا دالك قديسا سعودالك سي ايا وحا ويامين مدحوينها جمهوريه او قدواني يو دادوينها قوالا دالك قديسا اي وليو تولوين كوسي مادا دادوينها كنول ديق مدى كور عنقار ايا سيار سراو سودوي مدحوينها جمهوريه وحان حليقو سو قاري سي ديرانو سودوي حبنا حكومة دا اي مسولين تو قوالك سيدا بريفيقا اما برا سابك قوالك اي قدوميها مامول قوالاتك اي وليبا او دير دقميت كدق مدى كور عنقار kasoo masuuliyiinta waxa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda si kale ilaab u soo dhaweeyay dadweynaha degmada Qorcangaar oo si tir badan soo soo baxay si ay u soo dhaweeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda dhalinyarada haweenka iyo xirrooliye aan lug baynto si ballaaran ayay uga qayb qaateen soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa intaas ka dib kulan ballaaran uu la qaatay dadweynaha ku nool Qorcangaar kulankaasi madaxweyne Geel iyo sidoo kale bulshada ku nool deegaankaasi ayaa waxay ka wada xajoodeen dardargelinta wada shaqeynta u dhaxaysa dadweynaha degmada iyo sidoo kale xukuumadda uu hoggaamiyo President Geel kulankaasi ugu horeyn madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geel oo ka hadlay ayaa waxa uga mahadceliyay dadweynaha degmada Qorcangaar soo dhawaynta wanaagsan ee ay u fidiyeen bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin as-salaatu was-salaamu alaa rasuulihi al-amiin سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وكاسو ان نبض بان شغني نبض بان لسعنا ولا نمان لسعنا ان الحال الدين اوغانا نسعنا وان هل كان بان كو ختمينا سعودالك يغي و خورعنقار و habti ugu qurux badnayd wadanka ugu wax soo saar badnayd ama baynaan lahayd hadii hagaagaan u shaqeyno en dibaatooyinka waxa ka badan faa'iidada ayaa ka badan baan u maleynayaa waliba waxa Alla og yahay ee soo socda waxaan yara jaleecayaa ninkani Premier Minister ka ah oo dhowaan shaqooyin halkan ka furay agtiina kuwaasina waxay noo sheegayaan inaan mustaqbal waacida uu jiro oo haddii kelidiin halkan joogi maysaan waa laydin iman doona dadka inaad soo dhaweysiin baa laydin ka doonayaa dadka inaad walaalnimo kula noolaataan baa la doonayaa shisheeyaha inaad si gaara u soo dhaweysaan baa la doonayaa dhismo badan hadday dalxiis tahay hadday warshadayn tahay haddii ay macdan dhulkan jirta la'een baaristeeda ay tahay waxaa soo dhani ayaan baad u hesheen ilaahay baa idin siiyey waanan ka soo shaqaynay haddeed dheeftiisiin baa hadhay faa'iidadiisiin baa hadhay haddeed wala ka faa'iidaysigiisii insha allahu tacaala marka dambe aan soo noqono haddii mar kale jiro hadduu Alla og yahay waji kale ayaa dhulkan loogu iman doonaa kulankaasi ballaaran ayaa waxa intaasi kadib madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale bulshada deegaankaasi ay yeesheen wada xajood toos ah
kulankaasi ayaa waxa ka hadlay ugu horeyn cuqaalada oo madaxweynaha jamhuuriyadda soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay. Intaasi kadib waxa halkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi Kurcangaar, waxayna madaxweynaha uga warrameen xaaladda guud ee deegaanka iyagoo isla fursadaasi u gudbiyey wixii codsi ah ee ay rabeen. Sidoo kale kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay hore u dhigga fursadaha shaqo abuurka dhalinyarada deegaanka Kurcangaar. Aad baan nii dhegaysanay, annaguna wixii ay maskaxdeedu keentay waan nidhi, wixii aan soo wadno waan sheegnay, waxa aan halkan u kula kulannayna waan sheegnay, waxa aan isla helnay danta guud ee waddanka un inaan ka wada shaqayno nabaddiisa, horumarkiisa, dhaqaalihiisa, dadkiisa sidii loo dhowri lahaa, sidii qofka liita wax loogu qabani lahaa. Haweenkeenna iyo raggeennaba in dalkaasi aan wada ilaalino, aan u shaqayno, aan horumarkiisa ka shaqayno, baahida ka saarno ayaan heshiis ku nahay. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maxamed Cabdiraxmaan, Televisionka Caalamiga Badda Cas 24 TV, Jabuuti.